سلام الله عليكم في نمو ونكسان خيارتنا ملكز تو أجوكتان كسور دوادا موغالكا وحندرة دان كساري دونا إسلامركا نان كوي دونا وركي يقدم بيدوني دو كوبادا عاكتا شكوين كو غوا وينا يان كوفلان قين دونا إسلامركا نان كدو استاقي دونا برامج كو حتى بقرين اي شركة داي فونا دا كنتا إزاق اسمت فونس ملكز تو أجوكتان سو دوادا مركاسي طبعا مركا ليغو واحد جيرا مركاسي نادية بدن او عانا او يوروب كدسان isa markana lagu eedeeyo lajanadoodu inay san qiimeyn yani way qiimeyaan laakin sidii la rabay maaha yani qiimeyntoodu waxa la tilmaamaya in ay san ahayn sidii la rabay tusaale madrid oo kale waxay ka mid tahay kuwa ugu badan ee lagu eedeeyo laacibintoodu in marka ay sagootinayaan weynayntii loo baahnaa aan isan sagootin markaasi waxaan aragnay cristiano ronaldo waxaan aragnay wuxuu baahnaa qaab qurux badan loo sagootiyo looma sagootin Sergio Ramos saguna looma sagootin waxaan aragnay in ka badan xidigo sidaas ah laakiin si kale bay kala duwayn taageerayaal fiican bay qabaan muqaal kasta oo lagu sagootiyay masalan Fieri Cruz ayaa isagu muqaal la soo dhigay markaan adigu barteeda soo dhigtay ku soo qortay thank you wad mahadsan tahay waan kaaga mahadcelinaynaa muddadii quruxda badnayd ee nala joogtay waxaad ahayd legend markaasi sidoo kale hore waxa kaga horeeyay rag badan oo caana Abu Ibrahim Karim Benzema isaguna waa la sagootiyay dabcan Cruz 23 daqiiqo 24 kun oo ruux baa daawatay ninka Benzema 1 milyan 4 kun baa kanayna 1 milyan ruux baa daawatay Casemiro kale isaguna macsalaamintiisu waxa daawatay milyan ibar Marcelo de markaasi macsalaamintiisu milyan ibar baa daawatay 1 million gracias isko ayaa daawatay marka gracias belena ma bel laba dibic laba million ba daawato taageerayaala ramos thank you sergio markii la yiri 4.5 million ayaa daawatay sidoo kale 62 million ayaa daawatay cristiano macsaramayntiisa shan san hadda laga joogo yaani madrid maamulka taa xumaado laakiin waxay leeyihiin taageerayaal lajana qiimeeya haliyadoodu aadna u jecel sida la tilmaamayo marka in badan baa laga hadlayay saacadii ugu dambeeyay wax badan laga sheegay waxa la yiri si kasta maamulku wuxuu yahay rag fiican ba haystaan rag qiimeyn iyo qadarin mudan rag la qadariyo rag wax badan ku wanaagsan wax badan xeerinaya ayagu qabaan sida kelmaddu macno u leedahay marka waan arki doonaa runtii geesta kale markaad fiirisid waxa la yiraahdaa laba xidigo waxa jira lajana ah oo arsenal lajana u ahaa laakiin ka tagay arsenal horta ninkii jaaka ah guuldarradii arsenal uu kaga tagay arsenal markii koobka ay weysay kadib hadda guuldarro ku dhacday habeenkii xalay toleha brian waa ka nastay jug arsenal sha dhanba markay dhaaftay jugba waa dhaaftay ba ninkii xalay ba ugu horeysay isagoo iska qosay baa arkay isaga iyo saciid kulusani saciid ninkii shubka ahaayo hadda ka hor ozel isagoo london lagu burbursan rabo inta qabqabtay qaca ka kiciyay aawe u yimid oo kuwii bursaday kuwii tuugad ahaa intay yiri ozel waxaa lagu kala bixin lahaa dee tabar waxa sabu wasaga dhacyaba lahaa laakiin ninka waa shub way waa saas u lahaa iyagoo midiyo wata inuu meel saara marka dee ma sahlanayn xalay waxa is arkay ninkii jaaka ahaa waa sheekaysteen waniga ka waran baa leeyahay wadciga bariyahan isma arag xaalku waa sidee waa la sheekaystay waa la kala war qaatay wax weyn baa marka laga sheekaystay muddo dheer ayaana markaasi iyadu marka laga wada hadlay marka ma saarano wax badan ayaa la iska weydiinaya marka deegtid nadiga kubadda cagta ay markaas iyadu arsenal kasoo tag iyadu arteteedu meel fiican bay ugu fadhidaa oo waqti qurux badan bay qaadanayaan laakiin sheekada kale ku saabsan bedelka Thomas Tuchel ayaa noqon kara ama De Zerbi nadiga kubadda cagta Manchester United dadsan waxay leedahay weliba Thomas Tuchel ayaa ugu dhowaa leeyahay walow la arki doona horta FA Cup-ka kadib ay waxba noo kala cadan doonaan FA Cup-ka marka la siiyo Man City ama la siiyo Manchester United inkastoo dadku leeyeen yaa waxaad sheegtay ma Manchester FA Cup qaadayso iyo City la ciyaareys walow alo meel fariiso waa shaqlaan baa ku haysay dadka qaar taas bay ku leeyihiin laakiin tani waa kubadda cagta anigu dee kama tegi karo waaqaca iyo kubadda cagta siday u tahay dee kama tegi karo markaasi marka ma sahlano waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa marka waan arki doonaa wax badan baa la iska weydiinayaa sida xaaladu
ay tahay haddii ay sii ahaan doonto iyo haddii kale. Mariga waa ka waxaa lagu leeyahay nadiya kubadda cagta ee Liverpool laacibiinteedu dee wax badan bay sagootin u sameeyeen saaxiib markaa saaxiibkoodii ninkii ahaa Klopp macalin buu ahaa laakiin saaxiib buu ahaa ma ahayn macalin kaliya sababtoo ah sida u qiimeyn jiray u qadarin jiray u ixtiraami jiray waxaan la hilmaami doonin waxay adag tahay in macalin kale ay ka helaan waxay adag tahay in macalin kale uu isagu sameeyo sababtan u leenahay way nasiib badan tahay kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool haddii uu soo mariyo Jurgen Klopp nin isku hayn kara ka waran nin xaaladdaas iyadoo ku jirta kooxda baxnaanin kara caqabadaas iyadoo ku jirta sare u qaadi kara meesha geyn kara qimma horyaal iyo koob iyo wax walba uu keeni kara mustaxiil waa isaga adag tahay daateedig waxaa dhacay ilbiriqsiyo aan marna la hilmaami karin marka la eego xaflad baa jiray iyo xaruntii tababarka naadiga beryahanba van dyke iyo xaruntiisa tababarka tiimka tababarka beb lindris iyo weliba markaasi ninkii ahaa webter ninkii ahaa intuba waxaa loo keenay saacada rolokisa dhammaan cid kasta oo ka tirsan markaasi maamulka van dyke baa u keenay sidoo kale waxaa leeyahay darwin nunes xafladda waxaa la arkay markaas iyaguna dee laacibiintii aadka usoo dhaweeyey buu ka mid ahaa ninkii ah nunes marka rag badan oo maglester iyo markaasi louis diaz iyo rag kale ayaa munaasabado de inta ay soo gadeen alaabo kumanaan kun oo dollar jooga intay ka soo bixiyeen bay u hadiyeen odagii kaloob ahaa maxay wuu beertay wuu mudan legend wuu mudan yahay runtii yacni ma sahlana adigu inaad waxaasoo dhan aad samaysid sidaas daraadeed waxaan ka hadlaynaa waxay tahay macalin cajiib ana waxaan ka hadlaynaa Klopp waxaan ka hadlaynaa macalin dhaafi waxaan ka hadlaynaa macalin ay adag tahay isagoo kale kubadda cagta inuu soo maro marka taariikh weyn oo socota ayaan dhihi karaynaa war weyn baa ka soo baxay markaasi ninkii lucas bakita ahaa lucas bakita qaac baa laga kiciyey odagii bakita ahaa tii ku dhacday waa la ogaa ninku waxaa lagu helay qamaar inuu dheelay qamaarka muxuu ku dheelay kulamadii aston villa Leicester iyo Leeds iyo Bournemouth afar jaale macnaha jaalayaal buu qaatay marka rahan buu dhigtay rahankaas isagu dhigtay jaalo buu qaatay jaalihii marka qamaarkii soo ma qaadanayo qofaa dhiganaya tusaale wuxuu leeyahay qays baa ciyaaraya galabta jaalo buuna qaadan doonaa aniga iyo qofkaas way isognahay laakiin aniga qamaarka ma tegayo qofkan baa tegaya qofkii baa rahanka dhiganaya dhag wukuudu guleysanaya adiga qaybtaadii waan kuu keenayaana qaybtiidii waan qaadanaya soo ma dhammaan saasoo kale buu isagu u dhigtay markaa waa la ogaaday marka baaristii waxaa lagu ogaaday ninka eedaas baa lasoo eedeeyey ganaax baa ku dhacaya marka sagaalkii bilood ee lasoo dhaafay aada baan isu garab istaagay buu yidhi haa aada baan u garab istaagay marka wax walbana waa ku caawiyey oo baarista ah markaasi booliiska laakiin waxaan beeninayaa wax kastoo dusha la ii saaray waxaan la dagaalayaa cid kasta sidii eedaha la ii soo jeediyaan isaga dhaqi lahaa saas daraaddeed wuxuu yidhi howlgalku waa soconayaa hadal kale anigu ma dhahayo laakiin waan beeninayaa warku soo may fahmin shadi riyaad isaguna waa wuxuu ku biiray haa shadi riyaad wuxuu ku biiray isaguna deena waa ka Thiago Pinto wuxuu noqday madaxweynaha futbolka howlgalka markaasi nadiga kubadda cagta ee Bournemouth soomaan marka waa ka wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay ahaayeen kuwan aada uad u mahadsantihin si aad ugu xarantihiin barteena barnaamijku waxaa taabagelinayaa shirkada iphoneada keenta ninkii Harry Maguire ah isaguna waa seegi doonaa koobkii FA Cup-ka tan ag wuxuu yidhi Maguire is unavailable markaas unavailable way unavailable lama heli karo marka Lindelof iyo Monty Martial way ciyaari doonaan waan arki doonaa si shaar gareysa abidana wadaaga salaam.